مايروكيين كاسمد هرجيسو وهلي السودان كجود السلاطين الصومالي لان اي حفل متجرد وجود سميه هوتيل كان باص الدور المجرد هرجيسو السودان حسن محمد ودوان لغو على مساري ديجان كقرور رحلي شيف عبد الله سلاطين يحل دبانو هل كاسي كهلي اي وحى اي تشيديان هذا الله سودوين يدردار سكوتشرا مركو غور ريسا وحن سلام يا مرتي الشرف تعال كان سوتمي سلامتكم ودنا وحن سلام يا مايرك وحجان كما قال هذا هرجيسا عبد العزيز محمد حاشي أو هذه مشرفات كان وكما موسى يو اسمي يي سلطان كا أصب سلطان حسن محمد وعشرفة سلطان كا مدو أن وليت وتوابهن سيدان فيلايو وعشرف نوع دت كديجان كان يبش هل كان فريدا سلادين تودا يعقاشو ذا يعقويان كودا iyo dhalinyaradooda halkan isugu timi ay ka soo qayb gashay asuumada suldaanka cusub in ay noqdaan ama abd al-aziz noqdo qofkii koowaad ee suldaanka harimo sharafeed ama martiqaad uu u muujinayo xurmo weyn ku soo dhaweeya isagoo ah masuulkii labaad ee caasimada hargeysa sababtaasina waxay muujinaysaa beeshan suldaanku uu ka soo baxay dhawaa beel reer hargeysa waa sharaf weyn bay u tahay isaga iyo annagana sharaf weyn bay noo tahay martiqaadkan inaan ciidiba nooga horeyn oo maanta uu suldaanka cusub harimo sharafeedkii koowaad isagu yeesho annaguna aanu la yeelano suldaanka cusub iyo beesha suldaanka caleema saartayna waxaan ugu mahad celinayaa sidan taariikhda ku hayo inay nin weyn oo mas-uula oo odayaasha ama lama jeerto ama lagu tuhmayo caqliga inay maanta suldaan u soo caleema saaraan suldaankana waxaanu leenahay golaha dhaqanka ee cusubeed ku soo biirtay mar labaad ku soo dhowow harimo sharafeedkana waa ku soo dhoweyntaadii koowaad waa kuugu mahadnaqinaano afka cabdicasiis iyo afka deegaanka beeshan ciida galab ku hadlayaba waanu ku soo dhoweynaynaa labadeenna qoloba siday u soo ajiibeenna waanu uga mahad celinaynaa waxaan marka ugu horreysa soo dhoweyn u soo jeedinayaa qalbi furan aanu ku salaamaynaa suldaanka iyo beeshiisa munaasibaddan timid ee la casuumay ayaanu aad iyo aad iyo aad ayaanu salaamaynaa waa maayir ku-xigeenka isu keen keenay ee casuumaddan sameeyeyna waa mahadsanyi waana waajib uu ka soo baxay u leeyado inuu gobolka wanaajiyo oo wixii ama martiya ama casuumad qiimaheedale uu soo dhoweeyo xaq buu leeyahy waanu ku mahadsanyay waanu ku qiimaynaynaa suldaanka cusub waana soo dhoweynaynaa waana qiimaynaynaa waana u ducaynaynaa intaba way isu raacinaynaa weliba suldaamada dee marka la soo dhoweeyo la casuumo ducada iyo soo dhoweyntuun lagagama tagee waana la waaniyaa waxaan leeyahay marka ruux madax dhaqameed ama ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama boosba ha joogo xil ha loo dhiibo marka loo dhiibo ilaahayna waa yegaya ummaduna waa yegaysa horta waxaanu leenahay marka ugu horreysa allah ha kuga asturo allah ha kuga ilaaliyo cimrigana allah ha kuu dheereeyo cimriga allah ha kuu dheereeyo xaqana allah ha kuga hagaajo taa ducadaan kugu ducaynaynaa waxaa kaloo heshaa adigu kol haddii xil lagu saaray waxaan kugu waaninaynaa ama aanu kugula talinaynaa marka ugu horreysa isku kalsoono horta adugu adigu marka ugu horreysa isku kalsoonow beesha ku calaama saartayna la tasho suldaanka cusub ee suldaan maxamed xasan dee inuu suldaan barakaysan yahay suldaankii guud baa ag fadhiistay jurbebe inkastuu reer maxamuud nagu soo dhaweeyey magaalada ay nala yeesheen laakiin barakaanu ka qaadnay wax balaayaan ka maadnaa arag axmed maxamuud faarax reer maxamuud dee ama aadan ciisaba ama dadka uu kala fogeeya markuu maqaaxida yimaado ama wuu isu soo dhaweeya ilaahay waxaan ka baryayaa inaad kii isu soo dhaweeya noqo haddaan weliba nahay qoyskaa suldaanka guud ka soo jeeda ee ciida gale la yidhaahdo abaal gooni ay nagu lahaayeen kolkaa aad iyo aad baanu suldaanka usoo dhaweynaynaa idinkoo dhan baanu idin soo dhaweynaynaa soo dhowaada walaalayaal seediyaal kollayba kolley dee waxbaa muruxsaday oo ninkii cabdiweli wuxuu yihi sacad muuse intii aanu ammaanay in leeg baanu go dee inaanu gaadhiyayn karaaba inaan garanayne dee waa idin ammaanay ninkii sacad muuse ammaanay idinkana wuu idin ammaanay asalaamu calaykum kolley suldaanka guud un baanu u dhiibi laynay cuqaashii bay badiyeenoo
haddaan saladiin saddex ku joogno waa inaan hadalla anaguna waan inuu aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa maayarku waayo wax maayarku xogeenku maanta uu sameeyo dee beel ahaan waa la leenahay sharafta waa la leenahay war yaana looga horeyna yaan laynooga horeyna balansa iyada ahayd maayarku xogeenka isla aad buu dadaaloo dadkii oo dhan uu ka soo dheereeyey waxaan leeyahay faraskaa dheereyn iyo maayarku xogeen inaad fuulshid waa waxaan kuu soo dooranay sharafaad mud ku mudan tahay aad iyo aad baanu beel ahaan raalli idiganahay aad baan idiigu soo dhaweynaynaa hadhimadii baanu bilownay waxaan untiraa raggana wax hor yaalla dee inuu hawlmar dee hore horta layna soo koobaaba wanaagsan suldaanka qoladii caleema saartan ka mid ahaa anigu horta waan intaa waa inoo soo guday imankana suldaan waa ku soo dhaweynaynaa waa kula shaqaynaynaa ducana way badatay intii maanta loo duceeyey intii horeba ilaahay taa maanta hakugu biyadhigo xagga labada reer labadana reerba caloosheedna xaadhan waynu kala yar durugsanayna midna caloosha waxba kuma haysto daanci dadku aanu calooshiisu fayowdayna xagga ilaahayna wuu ka fayowyay suldaanka guud ee salaadiinta somaliland suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir ayaa suldaanka lamati qaadi u jeediya hadal talo tusaale iyo ducaba isugu jira annagu magac cabdilcasiis kumaan kugumaan marti qaadine magac beeleed baa lagugu marti qaado oo meesha yaalla cabdicasiisna qabanqaabadeeda uu nagu taakuleeyey taasina waa warbixintii xaaladda beesha saddex nabar unbaad iska ogaanaysa suldaano gareexo guddoon jilicsan iyo gacan guran gacantaada ilaahay wuxuu soo geliyo haddaad bixiso labalaabkeedu baad heli haddaad laakiin xagga dambe mariso way kugu abaadaysa beraan saddex boqoloo dollar jeeb kaa dambe gashado yani cid ilaahay abuuray maanta waxbaha ka siini laba markan cunaya shilin soo geli waayey ayaan toobad keeni oon ihi arasaaqdii ilaahay oon iska xili boqolkii ugu dambeeyaan afar nin kala siiyey lix wada socdun buu nini dhiiga markaasaa belinta iska hortaagnayda gacanta qurani hortay waxyaabahaasay leedahay laakiin sidaad waxu bixisunbuu ilaahay wax kuugu soo bedelaya dalkan aynu ku noollahay somalilan nabad baa ka jirta inta nabadda ku talisa ee ku dhimata ee cadin iyo gacan iyo adduunba ku uurta ilaahay ha kaa dhigo salaadiinta qowlkooda iyo hadalkoodu tooska yahayna allaha kuuga anfaco uldaanaanu ducadii loo ducayn jiray salaadiinta waan kuugu ducaynayaa suldaankii bare dadkiisa iyo beelaha kale dhannaba aan u eexanin runtana dadka u kala sheega shayga runta la yidhaa waa qaali allaha kaa yeelo waxaan leeyahay intiina kalena allaha idin barakeeya max halkan isugu timi marka hore aan maanta suldaanka guud iyo beesha ciidagale ma kala reebaye waa boqortooyadii reesha saab gurigii ugu sarreeyey baanu fadhinaa maanta beeshii ugu faca weyneyd ee hoggaanka reesha saxaaqna waanu la joognaa idinka dhigi mayna beel laakiin waxaanu nimi gurigaygi horta suldaan caaqli ka dallacay ma ahayno waanu ku taaganay shuruudihii ay la-aan jirtay boqortooyadu waanu leenahay halkanna waa naga tilmaanteenoo suldaanku hadduu isagu go-aan soo qaato baarlamaan buu leeyahay baarlamaankiisu waa cuqaasha darag muddo kale oo beeshiisa ka soo jeeda oo waxyaabaha suldaanka kor loogu dhawaaqi karin hoos ugu jeedaa oo ka baxsan cuqaashan iyo intan ayaa jirto iyaguna waanu marnay dariiqeedii waxa kaleanu meesha iyaduna taalla suldaanku hadduu gefo beeshu kama bixin karta xaal siyaasiyiintuna kama bixin karto cidda ka bixin kartaa waa cuqaashoo iyaguna isyaanideeda kalaa ilaa waa baarlamaankii laakiin iminka waxaabaad moodaa in layska wada hadaaqo oo midalo dhiijiyu yidhaa waxa uu suldaan maxamed cabdiqaadir ku hadlay xaal baan ka bixinaya waaba dee waa waalidayna heshay
waxaan leenahay maanta siyaasaddi khafiif baa ku jira. Waan ku taageerayaa suldaanka guud. Barroosi waxau noqon kara dhaqankii odkaada. Suldaankana siduu markaa halkan ku yimi salaadiinta kale annagoo sii biran barbaloo toban gaari sii wadano berbera ku siiyaa inaan la arki jiray. Suldaankan inuu degaan ree Hargeysa ayaa waa caddaynaysa municipalitygu cidda ay eegto. Markaa maayar ku-xigeenku daadan waxa weeye maanta waa ninkii labaad ee casmad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa nimadaasi. Saldanada doorkay ka ciyaareen waxay noo caddaysay suldaan degaan oo cusubu siinu maanta dhashay iyana waa midka ma lahay markaa cod yimaado xamaamada waanu ka guranaayo magaalada dhinaca igu waa faaruq laakiin reer maxamuud ma tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay madax dhaqameedka ninkaaan ugu soo biirinayna waa laga fikiray waa looga geed fadhiistay isagana waanadaa siiseen allaha ku anfaco ducadaa siiseen allaha ku anfaco annaguna waanu siinay allaha ku anfaco. Yaa kii beelaha xidhiidhiya Somalilan deeriska xidhiidhiya yaa saaxiibada xidhiidhiya allaha ka yaha. Maayar ku-xigeenka caasimada Hargeysa Cabdi Casiis Maxamed Xaashi ayaa isla xusay sida uu soo dhoweynayo suldaanka isaga oo martiqaabkina kaga wakiilahaa salaadiinta kale ee xafladda ka qayb gashay. Suldaanka cusub Suldaan Xasan, salaadiinta, gudoomiyaha beesha, gudoomiye ku-xigeenka Cuqaasha, jiif caaqilada, salaadiinta, kulli waxaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan run ahaantii kulli kelmadun baa malaaniga halkan igan bannaan oo kelmadaa mahadnaqa ah. Waxaan u mahadnaqayaa beesha soo ajiibtay ee suldaanka soo dooratay. Suldaanku saaxiib baanu ahayn. Suldaanka ragga soo saaray ee garab taagnaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Awaad Wiirax. Gabagabadiina suldaanka cusub ee dhowaan la caleemo saaray Suldaan Xasan Maxamed ayaa ka mahad celiyay martiqaadkaasi. Aad iyo aad buu mahadsan tihiin suldaanka guud iyo salaadiinta lala socda iyo Cuqaasha iyo odayaasha kale la socda reerka ciidagale weyne. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo maayiradiisana aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa ay shafreen iyagana Allah u shafro. Maayirku iyo maxaa suldaanku ciidagale way la joogeen ayaga may maqleen calamasaarkaygii. Maantana macsuumaad labaad bay igu dareen waa mahad labaad. waxa weeye saynu isku nahay ayay ka turjumaysaa sida dee maanta ay ugu soo horreyseen dad wada dhashabaynu nahay dad isku deegaana baynu nahay wanaagu insha allah waa intan iyo uu ka sii badan doonaa xidhiidhku inta uu inooga sii siyaadayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa odayaasha iyo Cuqaasha kale ee xagga kale ka soo jeedaana way mahadsan yihiin sida ii soo saareen ee ii caleema saareen ee ii berber taageen iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuwa jooga iyo kuwa maqanba walaalayaal. waxa weeyaan salaanta mahadnaqa maanta dhaafin maayo deenin cusub baan ahay halkaasay inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.